weerar ku bilowday gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey islamarkaana lala eegtay saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada howlgalka ku-meelgaarka u jooga soomaaliya ee atmis ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo buula mareer oo ka tirsan deegaanada gobolka shabeellada hoose ee dowlad goboleedka koonfur galbeed weerarkaas kadib waxaa la sheegay inay xigtay rasaas xooggan oo ay xubno ka tirsan shabaab ay markaasi la beegsadeen saldhigga iyo ciidamadii kusugnaa waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhaxeeyey xubnihii weerarka soo qaaday ee shabaab iyo ciidamadii kusugnaa e, xeradaasi ee howlgalka midooda afrika ee atmis markaasi san, yine, ka mid ahaa kuwa kale oo ka -gha tirsan kuwa dawladda federaalk soomaaliya ayaa la sheegay inay dagaalkaasi ka qeyb qaateen kaasi oo dhacay subaxnimadii hore salaadii subax kadib markii laga soo baxay oo xiliyada weerarka ay geesaan al-shabaab ahaa waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac dadka deegaanka ee buulamareer waxa ay tilmaameen in qeybo ka mid ah deegaankaas saaka lagu arkay xubno ka tirsan shabaab kadib markii weerarkaas uu dhacay dhinaca kalena waxaa ciidamada dowladda federaalk soomaaliya saraakiil uhadashay ay sheegeen in weerarkaas ay iska caabiyeen sidoo kalena ay halkaas khasaaro xooggan ku gaarsiiyeen al-shabaabkii weerarka kusoo qaaday xirada ciidamada midooda afrika ee admis ee ku sugan deegaanka buulamareer ee gobolka shabeellada hoose dhinaca kale al-shabaab oo war kasoo saaray dagaalkaas subaxnimadii hore ee saaka ay ku qaadeen deegaankaasi buulamareer waxaay sheegeen in ay saldhigaasi la wareegeen muddo saacada ah ugu dambeynna ay isaga baxeen waxaase ay sheegeen inay ku qabsadeen hub gaadiid iyo waxyaabo kale inkastoo wararkaas aanay jirin cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta in saldhiggaasi ay la wareegeen shabaab sidoo kalena ay isaga baxeen ciidamadii halkaasi kusugnaa ee howlgalka kumeelgaarka ah ee midooda africa ee admis ka tirsanaa qaybo ka mid ah degmada risaas goos goos ah ayaa laga maqliyey saacadihi ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay kuwaasi oo ay ridayeen ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ee kusugan halkaas iyo kuwa howlgalka ku-meelgaarka u jooga soomaaliya ee atmis loo yaqaano sidoo kale degmadan aa deegaankan waxa uu ka mid ahaa degmooyinka ugu nabdoon ee gobolka shabeellada hoose ma jirin weeraro sidani oo kale ah oo horey oga dhacay deegaankan waxaana ay ka mid ahayd deegaanadii ugu markaasi amniga fiicnaa laakiin saaka waxaa weerar ku qaaday xubno katirsan shabaab oo sheegay inay saldhig ku yaala halkaasi la wareegeen halka ciidamada dowlada federaalk soomaaliyan ay tilmaameen inay iska caabiyeen dagaalkaasi ay kusoo qaadeen xubno katirsan shabaab oo iyagana weli ku xoogan qaybo katirsan gobolkaasi shabeelada hoose deegaankan sanada ka hor waxaa lagala wareegiyay shabaab waxaana kusugan ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka ku-meelgaarka u jooga soomaaliya ee atmis iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo halkaasi mararka qaarkood howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ka sameeya dhinaca kale shabeellada hoose marka la fiiriyo degmooyinkiisa qaar waxay ku jiraan kala go-naansho maamulka gobolka shabeelada hoosena ilaa iyo hadda qorshe cad oo uu ka degisay ma jiro dagaalkaas lagula jiro shabaab inkastoo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah shabaab la filayo in uu ka bilowdo deegaanada koonfur galbeed oo ay shabeellada hoose ugu horeyso maadaama qeybo ka tirsan weli ay ka maqan tahay gacanta ciidanka dowladda federaalk soomaaliya iyo kan koonfur galbeed soomaaliya intaba wararka kale ee halkaasi ka imaanay waxaay sheegayaan in halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo ay wadaan ciidamada dowlada federaalk soomaaliya iyo kuwa howlgala kumeelgaarka ujooga soomaaliya ee atmis kuwaasi oo ay ku dabagelayaan xubnihii weerarka soo qaaday ee shabaab ka tirsanaa wixii kusoo kordha khasaaraha weerarkaasi uudhaliye barnamijya wararkeena dambe iyo barahinna bulshada ayaad si toos a ula socon doontaan hadii uunabaqadarho waad ku mahadsantaaydaawasadaada inaad nagusoo birto waxlaaga kaagama baxeyso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo janaalkeenna youtub adigoo bartilmaamaydsanaya city somaali t v an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya